falalka ay al-shabaab ku beegsanayaan dadka wax ku oolka ah sida dilalka qorshaysan iyo gaalaysiinta guud ahaan ummadda iyo sababaha keena. Waxaan ku horeynayaa Shamxidiin Xasan Yaal. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. سؤالها سوى سؤال مهمة آدي أن الله بهنا سويدين تيدي وحوي سيدا نقصون هاي إلى شنصة المدة وحا صوماليا كسو عام بحي مقعلو مقعلو شباب ورلا سؤالك مقعلو بحي دباتوين آدي آدوين بضن ayay ka geysteen wadanka Soomaaliya. Marka shay kasta ay marka uu dhaco wuxuu leeyahay asbaabo waxyaalo keena ayuu leeyahay. Musiibada Soomaaliya ku dhacday waa mid anagu aan shaqaysanay, waa asbaabaheedii aan lahay. Qur'aankana Ilaahay wuxuu ku yiri wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu an kathiir. Wax kasta oo idinku dhaco musiibo ah waa wax adinku aad shaqaysateen, in badanna Ilaahay uu cafinahay. Marka shay walba oo dhaca sabab uu leeyahay, ashyaadu sida badan lala sabab bay leeyihiin. Sababna waxa weeye waa sabab caam ah oo si guud ah, sababna waxa weeye waa sabab gaar ahaaneed. Marka sababka caamka ah oo ashabaab keenay waa waxa la fahmi karo qof walba uu garan karo. Waxa weeye waddanka burburka ka dhacay, dagaalada ka dhacay, nidaam la'aanta ka dhacday, kaasi waa sababka caamka ee guud. Sababka gaar ahaaneed waxa weeye qolada shabaab lagu magacaabo fikriga ay xambaarsan yihiin. Fikri waxay xambaarsan yihiin dadkii muslimiinta ahaa wax alla waxaan iyaga afkaartooda aan aaminsanayn ay ku gaalnimo xukminahayaan dhiiggoodana ay bandhaysanayaan. Shabaab marka ma aha qolooyin carra kale ka yimid ma aha, qolooyin cirka ka soo dhacayna ma aha. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaa madax ka ah rag Soomaaliya oo da'dhexaad ka ah, waxaa madax ka ah kuwa da'doodu ay weyntaho odayaal ah. Fikriga marka iyagu ay aaminsan yihiin waa fikri ka dhashay afartankii sano u dambeeyey, fikrigii ahaa wahaabisimka ee lagu faafinahayay waddanka Soomaaliya. Fikrigaasi marka waxa uu ku salaysan yahay fikradda ah takfiirka ayuu ku salaysan yahay. Takfiirka macnihiisu waxa weeye gaalaysiin. Fikrigaa waddanka marka soo galay oo ilaa 70-yadii iyo wixii ka dambeeyey si weyn loogu faafiyey, fikrigu wuxuu ahaa u arka dadka muslimiinta ama Soomaaliya ha joogeen ama wadamada kale oo islaamka ah ku noolaadeen oo weliba muslimiintaasi ah akthariyada islaamka ee la oran karay boqolkiiba boqol ayay waagii hore ahaayeen, markii dambena hadday hoos u dhacaan boqolkii 95 ayay ahaayeen, oo ah dadka aaminsan duruqda, dadka aaminsan madaahibta, dadka aaminsan caqiidada ashcariyada iyo maturidiyada. Fikrigaas marka wahaabigu dadka wuxuu ka qabay dadkaasi inaanay muslimiin ahayn, dad gaaraa inay yihiin, dhiiggooda inuu mubaax yahay, haddii ay geeriyoodaan inay ahlunaar yihiin. Fikrigaasi qabay. Fikrigaasi marka waa fikri cad oo kutubahooda ku qoraa. Waxaa kutubahooda ku yaalay in ay qabeen dadka noocaasi waxyaalaha aaminsan, xataa mushrikiintii nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisi joogay, inay xagga shirkiga uga horeeyaan. Oo weliba waxaa ku qorana ay leeyihiin Ilaahay tawxiidkiisa iyo iimaankiisa qolooyinkii asnaamta caabudi jiray ayaa kuwa uga dhowbay oran jiray. Fikrigaasi qabay. Marka fikrigaasi wuxuu ahaa fikri waddanka islaamka lagu faafiyey. Asalkiisii hore waxaa iska lahaa ee aasaasay nin qarnigii hijriga ahaa ee 8-aad ahaa ee Ibnu Taymiya la oran jiray. Markii dambena waxaa xoog ku fuliyey dhulka Jaziiratul Carab la yidhaahdo, ninka lagu magacaabo Muxammed Ibnu Cabdilwahaab, asagoo weliba heshiis la galay ninka la yidhaahdo Muxammed Ibnu Sacuud oo dadka hadda waddanka ka taliya
awoogii ayagay ka soo jeedeen fikraddaas marka in dadka muslimiinta asla lagu gaalimo xukumaayo markii aan laga gudbo dadka ahlus sunna wal jamaa ee xiddiga ama joogay ama ka dambeeyay waxyaalihii tawaariikhdaha ay ka qoreen hadii laga gudbo ee loo soo noqdo waxyaalaha tawaariikhda ay ayagu ay qoreen oo ay ka mid tahay kitaabka la yiraahdo ciwaanul majdi fi taariikhi najdi uu ka mid yahay kitaab kastoo kitaab kaloo taariikhu najdi la yiraahdo oo uu leeyahay nin lagu magacaabo ibnu qannaan uu leeyahay midka hore marka hore aan magacaabay oo ciwaanul majdi la yiraahdana waxaa iska leh nin la yiraahdo cusmaan ibnu cabdillaahi annajdiyi weliba waxaa taxqiijiyey nin lagu magacaabo cabdiraxmaan ibnu cabdiladiif ee weliba ka mida nimanka alusheekh la yidhaahdo tawaariikhdaas iyo kuwo kale oo ayaga laftigoodu ay qoreen waxay ku sheegahayaan meesha ay ku caddaynayaan weeraradii ka dhacay dhulka lagu magacaabo najdi iyo xijaaz dhulkaana waagaa waxaa deganaa dad muslimiin ay ahaayeen dagaaladii ay qaadeen dagaaladaas magaalo walba in lagu qaadahayey in ghazawaad lagu magacaabay sidii kuwa nebiga iyo asxaabtiisu ay qaadi jireen in dadkii magaalooyinka marka lasoo galay la layn jiray in xoolahoodii la dhici jireen markaa ghanaa'im loo bixiyey oo lagu magacaabo waxaa ka mid a waxyaalaha xataa tacbiiraadka ay isticmaalaan oo ninkaa ibnu qannaam la yidhaahda uu ka mid yahay in xataa dagaalkaa markuu ka warramahayo uu odhanahayay ghaza almuslimuuna alkufaar dadkii muslimiinta ah waxay ku duuleen magaalo hebel gaalo dhulkaana kuma noolayn waxaan islaam ahayn laakiin waxa gaalo loo yaqaadna waxay ahaayeen dadkaa duruuqda aaminsan iyo waxyaalahaas ayagu ay dadka ku gaaraysiinayaan marka hadda fikrigaasi wuxuu ka dhashay fikriga wahaabisimka ee taariikhdaa lahaa kutubahoodana ku qoran afkaartooduna markaa ay tahay waxa iyagu ay aaminsan yihiin maahane wax alla wixii ka soo haro dhanba inay shirki yihiin qofka noocaasina inuu yahay mubaaxu dambi ayaga marka haddii la eego taariikhdooda waxaa ka mid ah hadda in badan waxaa laga yaabaa inaa idaacadaha ka maqashaan ayagoo odhanahaya yacnii nimankan ashabaab dadka muslimiintaabay ku gaalnimo xukminhaya dadka muslimiintaabay dhiiggooda bandhaysanaya dadkaas uuntooda waxaa ka mid ah mararka ayagu waxyaalaha yacnii dufigaah marka uu ku yimaado awqaada qaarkood waxay samayn jireen inay isku dayaan inay inkiraan sheega takfiirka lagu magacaabo mararka yacnii awood iyo xoog ay yeeshaanna fikrigaas ay aaminsan yihiin si weyn bay u muujin jireen awood bayna ku fulin jireen marka qolada shabaab lagu magacaabo waxa ay ka yimaadeen waa fikriga wahaabiyada lagu magacaabo oo waxa uu ku salaysan yahay ay daliilsanaana ay tahay in aayaadkii gaalada ku soo degay dadkii muslimiinta ahaa in lagu xambaaro oo markaa dusha laga saaro iyagoo dhiiggooda lagu manaysanay waa shaaniga yacni khawaarijta markii arintaas sheekha la yidhaahda bukhaari oo a'imada waaweyn ka mid ah hadal cabdullaahi ibnu cumar uu ka soo naqliyey ayuu wuxuu leeyahay wa kaana bnu cumara yaraahum shiraara khalqillaahi waqaala intalaquu ilaa aayaatin nazalat fi lkufaari fajacaluhaa cala lmuuminiin ibnu cumar wuxuu yidhi qolooyinka khawaarijta wuxuu u arki jiray inay yihiin makhluuqa ilaahay kuwa ugu sharta badan wuxuuna yidhi dadkaasi waxay u tageen aayaad gaalada ku soo degay markaasay dusha waxay ka saareen dadkii muuminiinta ahaa fikrigaasi marka waxaa weeye waa fikrigii khawaarijta waa fikriga wahaabiyada laftigoodu ay qabaan iyo wax alla wixii u nisba sheeganahaya magac kastaba ha isku magacaabeen ha la baxeen haddaan marka dib ugu soo noqonno hadda waxaa baryahan in badan yacni yeedhaysay dad afkaarta wahaabisimka aaminsan oo ka mida dadkii dalka ku faafiyey in xoogaa ay ku eedaynhayaan qolooyinka shabaab la yidhaahdo inay iyagu dadka muslimiinta ku gaalnimo xukminahayaan inay dhiiggooda bandhaysanayaan fikrigaani waa fikriga asaasiga ah weliba intaan magaca shabaab la yidhaahdo aanu soo bixin ayaa afkaarta noocaasa soomaaliya oo weliba dilka laftigiisa ah la sameeyey go-aanna lagu gaar waxyaalaha dhacdooyinka aan usoo joognoo dhacay waxaa ka mid ah dagaalkii ka dhacahayay magaalada boosaaso
دجال وحوا يكل قيب قاتم دتك دجال كاد دجال يدت كفرت كتجي واجا رجع هو جامين هي ركمي ليه مدور هي دتك مغاير يسنا نستعمله عشان لا أيوة يطورين أيام مجال هذا مقدشي يمين أيوة مركع عجل لها كعدين هي الشيء هي له وح الله وحي أنك فكر جي أنك سهول جي له وإن عندل سياسات أو قرصان أو اختيار هذا وين أقصى منه أنت هذه اللي سوق جدبه وأجا لما جرينين مع الشباب خلي يراه له دتك مع عسوها بيسم كاهنا ما قيس منه هذا قصو جدبنا حتى حلي أي باللودين محاكم تان بيروها أي باللودين حلي يعرف كهر أنت حلي يعرف لجار حلي كوري واتحاد محاكم تان السنية حلي قاس قف ما ضحكها وحصوبا لجي شر أي شر بدكي محكمة لها بيلها كتر سنة وحوسود دياري وقضباء ومركا الله رواين الله ولا صحيح ماشى مركا وح حقوق الرئيد وح الله وحي أنك أنك سهول جيدة دل قرصان بانكو خارجينين أنك هدى أنك علماء دي أهل السنة والجماعة أنك تاسي مركا إلا على وحا نو يميد نين كان بضاها مركا ولدتك دريقوينك واجي دمنا لسعودي أوروركي مجمع وقلوينك بيرها محاكمة السنية كقيم قلي دبينا حين كان نقضي اتحاد كاس محاكمته والدولة دعت وقتي لكوري ما أنت هسه قلت تجوري وحناك يعني أسقي عن أحسن أفرق أحسن وراقبي منك يعني كو قرنت هاي وإنا خارجنا وسق الصنع وخارجنا وح الله وح أنا جنبك سوري مركز دل كان غش أي سنة دل وح وافق رجاس وكل سلي سي هاي هذا كهرنا الغوطة لقى رئيس صومالي لقى فوليو أيضا واح مرع شباب ليلة هذا العالي جنين مرع سجود ولو يقامين أي وطان مركزنا دلاندي نوحا لأن هاي فكري قاسي وفكري آدي آد أخن وفكري عوجة وانا فكري لباتة بلن له صوفت صومالي وكوي مدي ميلوكا باللوضينا وميلهاس هدا عنه صوشيك والله أعلم.